labadii gol oo way israaceen aqlabiyad bay ku soo gudbiyeen adiga waxaanu ka doonaynaa madaxweyne muddo 3 isaa inaad baalkaa naga soo ansixiso dadkuna gacmaha isqabsadaan midnimo soo noqoto doorasho loo dareero maanta oo ay bishu tahay 18kii February ilaa 27kii August baalkaas wuxuu ku jiray weeragaalis meeraalays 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 maanta waxaanu joognaa guul waqtigii iyo hawshii aanu galay iyo sida maanta guurtu noogu soo gudbisay xeerkii annaguna aanu sidiisi isu dhaafnay iminkana waxa ay u gudbisaa madaxweynaha waa guul dhammaan soo hoytay labada gole iyo qarankaba in yar haddaan iba bixiyo xeerkaasi waxa uu bilaabmay 7-20kii August 2023 kadib markii odayaashii beesha habar jeclay isxilqaamay ay ka soo dhameeyeen madaxweynaha xisbiyada qarankana ka dhameeyeen in doorasho saaro la wada galo maanta oo ay bishu tahay 18kii February ilaa 27kii August baalkaas wuxuu ku jiray weeragaalis meeraalays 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 mar balug baa la fidinayo mar balug baa la celinayo marba meel baa laga qabanayo marba meel baa laga qabanayo haddaba maanta nasiib wanaag daal kasta iyo habsan kasta ha ahaadee wuxuu ku soo gabagaboobay in maanta la ansixiyo waxaana u gudbinaynaa imika ay u gudbaysaa madaxweynaha madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne xeerkii doorashada lagu gali lahaa waa taa lagu soo gudbiyey sharcigana waa adigii yidhi waan ku fadhiisinayaa sharcigana anigu mar walba taagan labadii golo way israaceen aqlabiyad bay ku soo gudbiyeen adiga waxaanu kaa doonaynaa madaxweyne muddo 3 isa ah inaad baalkaa naga soo ansixiso dadkuna gacmaha isqabsadaan midnimo soo noqoto doorasho loo dareero haddii ay odhan maayo haddii iyo haddii talo la odhan maaye madaxweyne codsigaygu waa intaa golaha guurtidana waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo hambalyo weyn oo ay gaadheen golaha guurtidana waxaan leeyahay mar walba waa wixii laydka doonayey ee waajibkiina ahaa inaad dalka badbaadidiisa iyo qalinimada isku wadkooda ka shaqaysaan kana shaqeeya xeerkaasina maanta wuxuu u tarayaa dalka inuu kala badbaadiyo doorasho u dareeriyo wax allaale wixii dhibahaya jirta inay ka baxdo meesha ilaahay waxaynu ka baraynaa guusha inoogu dhammeeyo ilaahay waxaynu ka baraynaa inaynu dhammaanteen isku wada raacno ilaahay waxaynu ka baraynaa madaxweyneheennana inuu caqliga waafajiyo inuu caqliga waafajiyo oo uu doorasho si rasmiya noo qabto waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.